ra-isul wasaaraha dalka itoobiya abey axmed oo hadal ka jeedinayay aqalka wakiilada ee dalka itoobiya halkaas oo su-aalo kala duwan lagu weydiinayay ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in aan meesha laga saari karin qorshaha ay doonayaan inay ku helaan meel ay badda ka gaadhaan ra-isal wasaaraha itoobiya waxa uu sheegay in dowladda soomaaliya wakhti badan ku bixisay joojinta isfahamka dhex maray somalilan iyo etoobiya balse laga maarmi waayey in madaxda itoobiya ay wada hadal la yeeshaan madaxda soomaaliya abey axmed waxa uu intaasi ku daray in ay muhiim tahay in dalkiisu galaangal u yeesho dhinaca badda cas taas oo uu sheegay in ay somalilan fursaddaasi ay siisay raiisal wasaare abey axmed waxa uu sida oo kale ku eedeeyey soomaaliya in ay baahiso islamarkaana ay faafiso warar been abuura oo sheegay in aanay sal iyo raatoono lahayn abiy axmed waxa uu hoosta ka xariiqay haddii la doonayo in walaaca soomaaliya laga wada hadlo ay qaadan karto muddo saacad ka yar in arrintaasi laga wada hadlo hase yeeshee waxauu xusay inay soomaaliya taa beddelkeeda door bidday inay baahiso warar aanay waxba ka jirin oo brobagando ah waa sida uu hadalka u dhigay ra-iisul wasaare abiy axmed waxa uu sheegay in etoobiya ay u dhimato nabadda soomaaliya sidii xasiloonihii looga hirgelin lahaa waxaanu sheegay in taasi ay tahay wax ay u samaynayso sidii ay soomaaliya cagaheeda isugu taagi lahayd waxaanu xusay in isfahamka ay somalilan la galeen uu yahay mid muhiim u ahaa oo ka jawaabaya su-aalo gudahooda ka taagan iyo baahida ay qabaan